shir u dhexeeya ra-iisul wasaare rooble iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo magaalada muqdisho, sida uu warkan uu ku faahfaahinayo warsoo saareen isaaka yuunis duraan cali. waxaa maanta la filayaa in magaalada muqdisho si gaar ah teendhada afisyooni uu shir uga furmo ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir. shirkan waxaa iclaamiyey ra-iisul wasaare rooble, waxaana looga hadli doonaa u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashada. madaxweyneyaasha galmudug, koonfur galbeed, jubbaland iyo hirshabeelle ayaa ku sugan magaalada muqdisho, iyadoo weli muqdisho imaan madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni, balse la filayo inuu soo gaaro muqdisho saacadaha soo socda. shirkan ayaa ku soo aaday xilli xubnaha guddiga doorashada heer federaal ay ku kala qaybsameen shaacinta habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka. kulankan ayaa lagu waday inuu furmo khamiistii toddobaadkii hore, balse waxaa ku yimid dib u dhac ka gadaal markii muqdisho aysan soo gaarin madaxda dowlad goboleedyada ra-iisul wasaarahana uu ku maqnaa dalka Masar. inta badan caasimadaha dowlad goboleedyada waxaa ka dhacday dhowaan doorashada xildhibaanada aqalka sare. marka laga reebo maamulka Hirshabeelle, weli wax doorasho aan qaban, waxaana doorashadaasi dhaliilay midooda musharaxiinta. faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaro badan oo ka dhashay dagaal al-shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ku dhex mara duleedka magaalada Baydhabo. maxamed cabdiraxmaan cabdulla ayaa warkan ka soo diray Baydhabo. faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ay ciidamada qaybta lixdamaad iyo ururka al-shabaab ku dhex maray tuulada El Adayn ee hoostagta deegaanka Goofgaduud ee gobolka Bay, iyadoona khasaaraha dagaalkaasi la sheegay inuu gaarayo dhimashada in ka badan 10 qofood iyo dhaawaca ku dhawaad 7 ruux oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalantay. sida ay inoo sheegayaan dadka ku nool deegaanka ciidamada dowladda ee ururka al-shabaab uu dagaalku ku dhex maray, guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud Xasaney Xasan Isaaq oo la hadlay warbaahinta kulmiye ayaa sheegay in ay khasaaro xoogan ay u geysteen ururka al-shabaab, isagoona xusay inay jiraan dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada dowladda ee la dagaalamay ururka al-shabaab. nimankii oo ciidankii oo halay foondadan bahi iyo ciidamo oo nimankaas madiiska jiran gurmideen ayaa tashiiraad lagu furay saata yaa nimanka walikadhimadii kiikan dowladda federaalka kadhimadii nimanka gawaarisana dhowr qofoo la kidili mar lama ratna bayla ku suubay midii dagaalka dhin yidmiday roondada ka kuma qonaan dinin mintaan kuma qonaan ratin jidgeeyo faylan suubiyan iyo goob jabayno fowreen atna ninka dhaafti ka galen si toos aanan jabayn anti yaraan iyo fowdo kale barta ka dhimadan dagaalka socodona dhaar jiididay dhaarna da shacab ee meelo joogiya ka gelin magdambe dhowr qof oo ka dhaawmay sidii oo hanin sheegay ayan eeriga la dagaalamay zone hay sidii oo warbiinta ciidamada ka arbi iyo nay iyo sheegayaan yakoog leeyahay beeri bilkuli aan ciidamada ururka fartingaada si deegaanka Goofnu gaanta ka hay roondi suubiyaan ilaa idinti imorbus ilaa idedgir ilaa eeldu midow ilaa dhinnigun uu Suleymaantaani idaayin ilaa balbala ee ururka suubiyaan nanka markuu nahan oo ururkaladaas roondidi dhaqtiga gal yahayen iyagoo weli ciidamada korna jirto hoosna inuu jirto iyo dhaqtiga kale saasa ciidamadu baawki madaxaalnaayeen yaa tashiilad ku suubiyaan dalajaa ku furan ribeeri saato ku beeri si aad tahay madiyo jabeen aad tahay idinka kordhiyeen si fayl injibiyeen bilkuli aan ni goofulin ka dagaalne intiyara 10 km 10 km 10 km ee kal dagaal ma go'an kanay aan kan ilaala lahay ila ee dhumayde oo dhulku ay kama gudin ciidamada deegaanka ma hayna meel intiyara 10 km ee jirto dagaalka tii area goofgudu ma hayna. dagaalkan ayaa yimid kadib markii howlgallo ay ciidamadu ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Goofgaduud iyo waddada isku xirta gobolada Bay iyo Bakool oo maalmihii ugu dambeeyay ciidamadu ay ka wadeen howlgallo lagu furayo wadooyinka isku xira degmooyinka gobolada Bay iyo Bakool. maxamed cabdiraxmaan cabdulle, radio kulmiye, magaalada Baydhabo. wasiirka waxbarashada soomaaliyana waxa uu sheegay in intaan doorashada la gaarin jaamacadaha qaar tayadoodii liidata ay xiri doonaan, sida warkan uu ku hayo wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Abuukar Carab oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay xiriyaan jaamacadaha aan buuxin shuruudo ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, isagoona sheegay in ay jiraan jaamacado aan tayo lahayn oo ku yaala dalka, isagoona sheegay sidoo kale inay tallaabacad ka qaadi doonaan cid kasta oo jibisa shuruudaha ay soo saari doonaan. jaamacadaha hadda waa wadnaa hawshooda ayaan dhawaad waxaan samaynay institution ahaan ma dhisan yihiin, horta ma dhisan yihiin, wax magaalada qaylo ka dhacay waa arag ayadoo lagu dhiirin lahaa iskaga dhiiradaan. haddana miyna waa standard aan samaynay oo loo qaybin doono oo sanad
الله سينايا مين وقستان تركاز جعل زوب حوز والله حرايا إن شاء الله تعالى مسي شقينيس وحلوس يدق دونا أكاديمي كلي وحين يقان وهول بلارن هدي أو إلى هنا فلو قرش نسي جوبنا هدي كانوا حنا دار مينا مين وقستان تركاز صرت أنا وجو على قيبنا أنت دور جد العادي هنا كقرشيان ربا هاي الله قيبنا مركا دنيكي كلو يبادن حنا دار مينا إن سي عدالة لا هدي سوب حسنة أي شغلة هذا وضعته عدي سوق عيسى الباب هذا صورف وجامع على صور حرق سوت حوائن هو يسوى ماليات وأما أبى سوى ماليات والمي يسدو حكبر اللوجي هاي والعقب إحنا إلا خيانه والله مصوما سوق ووحى وحبر الشيء هنا بينا بارك محل ده هاي لسيو هدي الدمير حمي نخونة قف كف يرسم يعني كله كم يرسم ده كدي بدي هدي أما وزارة أما شركة أما ماشي وتجابة أردين السن وترتكن جليكر أيون نخون دونا إن شاء الله تعالى هذا وزيركا ayaa ku soo aaday iyadoo bilo ka hor gudiga qaran ee tacliinta sare ay soo gudbiyeen magacyada jaamacadaha dalka ee ka gudbay wajiga koobaad iyo labaad ee qiimeyntii uu gudiga ku sameeyay jaamacadaha dalka ee ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare waxayna gudiga isla xiligaasi digniin u direen jaamacadaha ay sheegeen in wali shuruudihii laga rabay aysan soo buuxin maamulka galmudug ayaa degnin adag u diray maleeshiyaad isbaarooyin soo dhigtay tuulooyin hoosaga degmada caabudwaaq ee gobolka galgaduud farxaan axmed abdi ayaa warkan inoo soo diray wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug ayaa degnin ka soo saartay jidgooyin loo dhigto baabuurta ganacsiga deegaanada hoos yimaada degmada caabudwaaq ee waqooyiga gobolkan galgaduud iyo nawaaxigeeda wasaaradda amniga ayaa laamaha amniga fartay in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaado kuwa dhigta jidgooyinka lagu dhibaateynayo ganacsiga warqadan ayaa daba socota kadib howlgallo uu hoggaaminayay wasiirka kaynka amniga galmudug burhaan ismaaciil xirsi oo laga sameeyay duleedka degmada caabudwaaq ee waqooyiga gobolkan galgaduud warqadan ka soo baxday wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug ayaa lagu yiri maalmahan waxaana soo gaarayay jidgooyin loo dhiganayo baabuurta waaweyn ee ganacsiga oo ku safra dhanka caabudwaaq arrintaasoo ah waxaan la aqbali karin waxaana uga digaynaa in cid ilaale ciddii lagu qabto isbaaro ama jidgooyo in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono sida xabsi iyo wixii la mid ah kale ciidamada amniga waxaan ku amraynaa ayaa lagu yiri warqadan tilaabo sharciga waafaqsan inay ka qaadaan cid ilaale ciddii ay ku qabtaan falal la xiriira jidgooyin iyo kuwo sharci darro sidoo kale waxaan codsanaynaa dadka gaadiidleyda haddii ay la kulmaan isbaaro ama jidgooyo inay la soo xiriiraan saldhigyada booliiska ama laamaha amniga galmudug si ay waajibaadkooda uga gudaan ayaa lagu yiri warqadan ka soo baxday wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug degmada caabudwaaq ee gobolkan galgaduud ayaa maalmihii dambe waxaa ka dhacayay falal amni darro ah waxaana maalinkii shalay ahay dabartamaha magaalada lagu dilay shaqsi ka mid ah dadka deegaanka farxaan axmed cabdi kayanan dhuusamareeb shacab badan oo ka barakacay dagaalka ka socda gobolka mudug ayaa lagu soo waramayaa in xaalad nolol xumo ay la soo darisay xasan axmed maxamed ayaa warkan dhuusamareeb inooga soo diray in ka badan 2,000 oo qoys oo qayb ka ah dadkii ku noolaa miyiga deegaanada bacdweyne hareer dheere iyo qiicad ayaa durfa dhanka nolosha ku wajahaya miyiga deegaanadaasi kadib markii deegaankaas ay uga barakaceen dagaalka u dhexeeya ciidamada amaanka dowladda federaalka oo gar military kale ay ku darawishta galmudug iyo dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab dadka barakacay isla markaasna ku nool miyiga deegaanadaasi ayaa sheegay in ay haysato durufo kala duwan aysan jirin wax gaar ah oo soo gaaray dhammaan dadka deegaanada koonfurta gobolka mid uga barakacay dagaalka u dhexeeya ciidamada amaanka dowladda federaalka oo gar military kale iyo dadka deegaanka iyo darawishta galmudug iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab nabadon cabdullaahi axmed aadan oo qeybka dadka barakacay ayaa radio kulmay uga waramay nolosha dadkaasi waxaa sidoo kale uu sheegay in dhammaan deegaanada laga qaxay ay dagaalamayaasha al-shabaab ku aaseen muneynka ugu badnaa islamarkaasna cabsi laga qabo awoodda ay keentay barkax hor leh oo gobolka mudug qeybo ka mida ka socda waxaa uu dalabaday in gargaar la soo gaarsiiyo dadkii ku barakacay gobolka mudug si gaar ah deegaanada dhowaan dagaalamayaasha al-shabaab laga saaray ee ka tirsan koonfurta gobolka mudug hadda waxa weeye toddoba gabdhood maandhawey iyo toddoba qofood oo wiil ka mid yahay maandhawey ku dhimatay labana waa ku dhaawacantay awalna laba nin waa ku dhimatay sidii miinooyinka uga buuxaan sidii maaragtay abuur meel laga buuxsoo kale taa dhulka laga dhigay meel maro iyo meel la isticmaalo midna male waxa kula qaraxday meesha maaragtay isgeyska meel isgeyska magaalada dhinaca waqooyiga bay kula qaraxa dadka xoogiisiis
dalkayo mirjeelay iyo qayro daraad ciise laba eel meelahaas u soo barkay waxa la wixii wadanka ku noolayo ilaa eel ilaa laba kun oo qoys oo ku noolay magaalada gudeeda hal qof oo kaliya ku maleeynaa in si qoys naasha sugaartay wax galgaar oo leelo wax hadda aan ku raado waa si la sii dhow yar maan la arag ayaa loo fiican ku noolo waa hadda waxa weeye dad oo salkeeda la noolayno haddii qofka aysan galaaska waxa looga barakacay cabsi laga qabo qaraxyada iyo minuunka al-shabaab ay galiyeen wadooyinka deegaanadaasi waxaasa looga barakacay dadku dhibaato aad u liitay ku leeyihiin dadkaan miyiga deegaanada bacadweyne hareer dheere qaycad iyo wasiil iyo deegaanka amaare ee gobolka mudug waxaa ka barakacay in ka badan 3,000 oo qoys kuwaas oo wajahaya duruufo kala duwan ma jirta gargaar soo gaaray tan iyo markay soo barakaceen waxaana deegaanada uga baqdeen qabaan in waxyeelo ka soo gaartay miniinka dagaalamayaasha al-shabaab ay ku aaseen wadooyinka iyo goobaha muhiimka deegaanadaasi kuwaas oo ay doonayaan in waxyeelo ka soo gaarto ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ku dara wajiga galmudug marka deegaanadaasi